aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankan qiimaha leh. Martirabta waa salaamaya dhammaantiin. Waxaan ka mid ahay dadka diidan barnaamijkan la yidhaahdo geedi caana leh. Sida wasiirku sheegay, martirabkan ay sheegeenna araa kala duwan la ururiyo muhiim bay ahay oo beesha la isugu yimaado. Inta fikirkaa qabta baan anigu hadda dad badan waa jooga maa filayaa. Haddii ay jahalisan ayaga hadli doona, haddaysa helinna waa masalaya. Waxaan aaminsanahay barnaamijka yidhaahdo dimuqraadiyada iyo geedi caana leh oo wasiir suuxa hogaaminayo inaan dulmane u ahay. Deegaankaygii uu dulmane u yahay, gobolka Nugaal oo anigu aan ku dhashay ku barbaarayna uu dulmane u yahay. Sidaa darteed baan anugu ku diiday geedi caana leh. Walaashiya sababa, sababta koowaad aniga deegaan doorashadaydu waa degmada gobol jiraan ee gobolka Nugaal. Waxaa dhowaan soo baxday wasaaraddu soo saartay warqad aan shaabadna ahayn saxiixna lahayn oo ofishalkeeda lagu murmay wasaaraddu ma beenin. Tuulooyin marka ka mid ahaa degmada gobol jiraan oo ay degmadu ku ahaydba baabaaritaankii aan sameeyey waxaan soo ogaaday intaasoo tuulo in lagu daray degmada Jiriiban ee gobolka Midow. Waana gobol gobol loo dhacay markii degmankan laga fiiro. Waxaa ka mid a degmada tuulada Weliliq, waxaa ka mid a Doomaariyo, waxaa ka mid a Dhogacantuug, waxaa ka mid a Galxagar, waxaa ka mid a Qalaanqal, waxaa ka mid a Gacanreer. Mudane wasiir, halkaas su-aasha ka soo baxaysa waxay tahay aniga Cabdulaahi anoo geedi caana la socda oo ku faraxsanaa raggii dhowaan markaa la magacaabay, markaa barnaamijkaas aan ku arkay geedi caana leh kambeen baan ku jiray, waxaan rabay inaan ololeysto Dhogacantuug baa waxay ahayd meel dogaad orsha inaan ololeysaan. Markaa kii aniga halkaa laga tuuray oo barnaamij ka walaaqan yahay geedi caana leh banaankaas ka dhigay dimuqraadiyaduna dadkeeda isu diraysa awal baa deegaamada buuqa jiray saa ogtahay. Intaa halkaa hadda oo gudbo mudane wasiis waxaan rabaa gobolka Nugaal buuq badan baa ku furan, waxaa ka mid a Saaxmeegaag iyo Galaba, waana shaqadaada maanta inaad qabatid. Maxaa geedi caana leh kugu dhejiya keliya oo shaqadaasa udayacaysa? Waysan xaq lahayn oo kaa saarnayn in iyagana shaqo loo qabto inta geedi caana lagu qabray. Taasna waa su-aasha aan qabo oo aan weydiinayo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tusaale, haddii isdhiciid iska diwaina ay wasiir arrinta reer guuraanimada ee Soomaalida waa og tahay ha jirta. Haddii tusaale meel ay iska diwaan geliyaan dad oo ay ka guuraan ta roobda oo meel kale u guuraan, meeshii kale ayse u guureen cadays iska diwaan geli intaa guuritaanka iyo doorashooyinkii caweynta wax maxay idinka qorshaysan ka wasaara? Bismillah, dhammaan madasha waa salaamay iyo dadka soo agaasa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqani. Waxaan rabaa inaan weydiiyo siyaasiyiinta uu ugu weyn yahay meesha wasiir Juxa. Waxa weeye nidaamka xisbiyada aynu qaadanay markii ururada laga soo baxo, saddex xisbi baa soo baxaya, wuxuuna xirnaanayaa muddo 10 sano ah. Runtii arrintaasna waxaan u arkaa ka qof siyaasi ama mustaqbal nin dhalinyaro leh inay ku tahay xanibaad dhanka siyaasadda markii la fiiriyo. Arrintaas marka waxaa loo baahan in la doodo oo dadka siyaasiyiinta iyo dadka duwanba ay ka doodaan oo miisaska la geeyo in 10 sano inuu urur siyaasadeed xirnaado oo 10 sano kadib la furo waa Somaliland ka taagan. Arrintaas in caqabad weyn ku tahay Puntland iyo dad badan oo hanka leh. Nidaamkana in la fashiliyo inay soo horumarinayso waa isku raacsannahay in dadku dimuqraadiyadda kulli waa la wada rabaa, qof aan rabin male. Laakiin in meelaha xarafta keeni kara ama dhibta keeni kara hadhow in qof siyaasiya inuu 10 sano sugo inuu political party noqdo uu banaanka ka joogo siyaasadda Puntland runtii waa arrin dhib badan. Arrintaas marka in la muujiyo oo dowladdu weliba iyadu ay xeerkaas ama wax laga bedeli karo oo siyaasiyiintu ka hadlaan aad baa u jeclaan lahaa. Waana la dhayalsada oo qodob aada loo dhayalsada weye. Su-aasha kale waxa wey, hal su-aal kalaan ku daraya wacyigelin ah. Wacyigelin yar weye, doorashadii dhoweyd waxaa dhacday dadka goobjooga waxaan ka mid ahaa in dadku ay aada ugu dhibanaayeen marka ay codaynayaan oo wacyiga iyo ama aqoontu ay aada u liidatay. Ilaa hadda ma muuqato sanad iyo barbaa laga joogaa dadaal dowladda ay wado ah in wax akhriska iyo qorista kor loo qaado si dadka xataa markay codaynayaan hadhow aysan codadku u khasaarin. Arrimahaas naftirkeeda wasiirka marar badan baa dhegeystay soo ka hadlaya inuu geedigiisa ku daro dhanka aqoonta iyo horumarinta wax akhriska ee qoraalka si maarashadu waa maasantahay. Ninkana kuyaraha wata istaaday xubig
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا سلام يا خيارت شرفت بدن أهلك سويت مع ضي أو دنيا رضا يا قيام كشرو. وسيرك إيو مسؤولين تيار بنت لانسومري وسير حمص سعيد كمديا إيو برشاد رئيسك كالو يا حسبيه دنيا كمديا. وحنا مدة ضدك سؤالي لو يدينا مسؤولين تيار وبدنا يستديتك سرور كي وحال حريرة. أنا ودور شدي وحنا جوا وفين مرك دور شدي دعيسي. وحيالها أبو بدن oo ala kulmay waxa kamid aha dadka reer Puntland meel aynu aayeynay oo ahay arinta loo yaqaan مدلعنا عنا كلا إنهرت الله بديو بالهرتا ليش هقول إيشو ومهم إنسان لسامين جدي عن لبنان كلو صارن برضه قرروا محيق بسائر الدهوكو أم توه قلا واحد جرتي أو ساشي واحد كسرتها وزير جه مدر وزير واحد جرتي قليها ترى هذين رحمة كده حظي وبنان شوك وحوي waxay ay sayn hal aragtii oo ah wararka barnaamijkan salkiisa dambe muxuu noqon doonaa ma waxa jirtaa mudakararsi madaxweynuhu wado balsaashaas horta xarabaa ma jirtaa wax mudakararsi ah oo madaxweynuhu wado markaas dadkayga ruuxaantu ka dhaxadleysa ba waxay imanayaan fagaarayaasha oo hadlayaan taas waa su'aasha koowaad su'aasha labaad waxa weeye waa su'aasha sawdina سوريناها وكه هذا الشيء ولو جوش على ليه سجالك قبل إبنت لانك كوبنت هاي تدور كم ذي وحصار سارين باقة إن أنا كد عدون دورشوا إلا دقمة والبسوزينة هذه لحد ذي ما أنا جيرين ما إلى هاي دو سارد أريمها جذو ووجد جنا انتهى شغلا لغبن أو تبك أنا لسه جن سارين أو لسه جن كهر ay jirtay degmada arba iyo inta tuulooyin hoos timaada waxa maasum tusaalahaan degmada aniga degmada tahay tuulooyinkii aan ka soo tartami lahaa dhammaantood waxay qoran yihiin degmo kale marka markii hore maab u deganaa ama khariidad u deganayd dhammaan deegaanada tan jiray aad baan u salaamayaa naayeen arrimaha suuxdimaha godob jiraan cid meel laga jarayaa ma jirto gobol looga goynaya xadna ma jirto awooddaasna ma lihin xuduud goboladana ku bedeli mayno kuwa degmooyinna bedeli mayno meel aan la ysku raacsanayna see sha dhigay mayno waa ku celinayaa colaada dadkaan dhex dhigay mayno sug shaacinta guddiga doorashada ee goobaha codbixinta sug marka waxbaaha mala awaalin annaga warqadii nagama soo bixin rasmi ah guddiga doorashadana kama soo bixin arrinta suuxdimahana mar kalena waan ku celinayaa dhulku horta waa dhulka ilaahayna siiyey oo dadkan ku abuuray shan gobol iyo degmo inuu ahaa sagaal gobol iyo konton baan ka dhiganay markaan ka dhiganaynay oday baa u loobin gareeyey madaxweynaha saxiixay baarlamaan baa asixiyey ismaynaan weydiin meeshaana waa xaggee degmada ahay waa qarsanayn ninna ma aqoon meesha degmada u ah hadda marka la yidhi maamul ha loo bedelo ilaa golo deegaan baa la doonay golo deegaan marka la doorto meel buu maamulayaa cashuur buu qaadayaa eer yuu joogayaa marka maamul la aado su'aalo badan baa soo baxaya laakiin waxaad qarsanayseen weeye annaga marka arrinta soohdimaynta ee gobollada Puntland oo layska sameeyey gobolka bari oo laga dhigay saddex gobol gobollo labalaba laga dhigay yaa degmooyin badan oo la sameeyey horta waa la noolaan doonaa inaynu u samayno si cashuurta loo qaado golaha deegaanka howl qabto laga maarmi mayo laakiin hadda annaga soo hadlima jeexi mayno gobollana ee gobolla ka jari mayno meel heshiis lagu yahay ayaa seeta la dhigi doonaa taa marka su-aashaa sidaa ha lagu socdo hana la sugo jawaabteeda ha la sugo muddo kororsi ma jiro doorashaa jirta golo deegaan bayna ka bilaaban marka ku kalsoonaada oo ka qayb gala fiiri ninka siyaasiga ah oo 17 urur isdiiwaan geliyey oo himiladiisii halkaa ka dhex raadin waayey oo ay 9 soo baxday oo ka dhex raadin la hadeer aan ka dhex arkin
وصدح سبه هذا يصوب هذا بري أنك تحرك كارين هذا وين روحان ونقلة الحركة لما شري يا مركا أرنت أستور شاتيتا كدر سيمتشرو نبا يري إن أرنت أستور ديما هتطور قبل بعدي ذن عدي ذن مشرتو قبل الله أنا أغلاه أنا وصو غريان أرنت تروي يني وحاول سكت تران لكن عدي دورش هذا دي ذن مشرتو صدح هذا حسبي صوب حيسه يطبعن كسنة إحسان دونام بيري محل الله حري صدح سنة هرتا دين عكلا كأك هرتا شروع من كسرنا شروع ولا ما بدلو مركز برتمها وقشر تيد شحظة يا عيارة ترشد واحد بعضي صدح دك ما لو قلي قلي هل دين أول دور سبع فديا in the middle of the game you cannot change the rules ورشدة وحي يكون قرنطة يسروح لأن يكون قرنطة هاي تلك اللي يكون ربضنا وعلى بس سيكل طبعاً سنة ماهي وعلى بس سيكل لبوريك ودور شوي هذه اللي أركي لها سيكل كسو ودور شمر كورنا ماهو إن أسابت الله فروضة بواركي لها لأن أنا أحسابت أنه فريسانين مركا هذي أقبض دعا سيصوب بحضو وهدو اللي أركي وحمهما دعوا وحفراً دسك حير كدتشية يضوط دي ذي وقت كذا ينور تالال أرنت لالوش يدورشو قلت لالوش وحن وي ماذا يهدي قلنين إنو سنشرين وي هدي دورشو وفي عدل آذو يهدي تيهوري لآذو لغلوغا هيد مرنا بحلال ماها لكن ما قبع أنقو إن لحي اللباطن بقول كيبا قبضاه وان أبي تصوب بحين أيكو صوب بحين لالوش وانا قفي سالو يرادا ما قبع إن اللبا ولا لا أيكو صوب بحين ما قبع إن اللبا إسقباك صوب بحين ما قبوا إن نلوا أركيسلا ينقحو تيا أي دي بي هاي وكتب حلالوش ما قبوا ضدك بناء أو كمانكم كاها أو صفت تمناء أو كوم ليي وهو يكابين حلالوش كتب بحين مركا أرتا أينو تاسنا أينو حلاها رودت كاسو يينان إلا حد كاس مارك تي كوكا لحتين ما حاكد ما يقول ياش الديان تواسواش عود اللي ودينا قول ياش ديانك ما حاكد ما يقول ياش ديان بأنقلينا وحاصوب حيا بودك دور الشضاء وحكت ضمية شرعي أن يكون قرنت هاي وقت ما هو سنة ما أنت هاي يوم هاي سنة وصلاة إنه وقت جاي إذا تكن دونه تاسان قرن الله عنو كدي هذه صوب حي قل ياشي صوب حي أقوان ملاحين تاس كهوبي أنا وحنو جمال دوت دراسة لقو صوب بندي جي نمر لقو صوب دراسة لقو صوب سنة جي أول بس بربرد كوس ما ينسى صدق لك ولا يديكان يتدك كوس صوب حي وواحد بربرد جي يكون هرو شوقة يكون هدا شوقة كو أنا أقوان بدن كو أنا طلير qardana ugu badan kuwa wali ba garaaj weeydu badan jaamacadaha marka inuu wax sheegayno aynu hubino nambarada ay wax yahay isbar barri ku horeeyo kuwan kale teeka dadka doortay horta ina waxaan isku haynaa dadku inay codkooda ku doortaan cid ay rabaan way dooran karaan qof aan isku galin wana ku fiicnaan kara wax badan qof aan isku galin iskuulku ma jawaabta wax kasta haday dadka meesha jooga u arkaan nin oo dayan iskuul galin oo baahidooda ka jawaabaya oo wax ku oola oo ay doortaan tan la cilmiye ma aha laakiin talada dadka kale ama waxaan rabaa inaan